jaamacadda goolis ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay laba bog oo midi ka hadlaya arrimaha qoyska iyo midka labaad oo ka hadlaya taariikhda iyo noloshii saxaabada ee labaduba ku qoran afka Soomaaliga. Munaasabaddii lagu soo daahfuray bogtan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee aqoonyahan ardayda wax ka barata jaamacadda dalka iyo sidoo kale dadweyne kale lagu soo casuumay. Waxaa ugu horreyn halkaas ka hadlay Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi oo ahaa qoraaga labadan bog, waxaanu ka waramay faa'iidooyinka bogtani xambaarsan tahay ay bulshada u leedahay. Libaanta qoyska ama kitaabka libaanta qoyska, kitaabka libaanta qoyska waxaan ugu talagalay saddex qaybood. Qayb waa caruurta, qayb waa dhalinyarada, qaybna waa dadka lamaanaha oo waqtiga u helay ama fursadda u helay inay is-calfadaan. Waxaan ku hormarayaa caruurta. Buuggan caruurta libaanta qoyska caruurta wuxuu u siidaa, caruurta ko wuxuu u siidaa in loo diyaariyo jawi farxadeed, laga soo bilaabo hameenka uu uur galayo ilaa iyo hameenka uu inta uu ka qaangaarayo 15-16 ka gaaray. Kow buugga magaciisa waxaa la dhahaa ama ku-dhaandhahee halkudhaggiisa sida loo doorto lamaana ku anfaca. Mararka qaarkood muxaadaraad baanka la qabtaa waxaa la dhahaa oo dhallinyarada loo waco weliba, baaldaha muxaadaraad dhallinyarada qusaysaa laga hadlaya. Markaasa waxaa la leeyahy sida xaaskaaga loo kasbado, ku way yaabaya dhallinyarada oo maxaa kasbadnaa maba haysanee. Seminaar 700 gabdhood iyo wiilal baa la isu keenayay oo gudi goosay 21 jir aan guursan, markaasa leeyahy sida xaaska loo kasbado. Wadaadku wuxuu ka hadlayay aakharo dadkan adduun bay joogaanba. Kow buuggu wuxuu tilmaan ka bixinayaa inanta ama inanka aad u baahan tahay xagee ka baranaysaa, waana arrin muhiima. Qof walba meesha uu joogo, meeshaad tagtid, halkaasaad ka helaysaa gabadhaada. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay hooda Ayaan Suldaan Aadan iyo Axmed Ibraahim Cawaale oo ah gudoomiyaha qorayaasha Soomaaliland oo dhammaantood ka waramay muhiimadda buugtan ay bulshada u leedahay. Soo noo dhaweeyey. Markaa siiradeediio lagu soo dhigay goorta af Soomaali, kutub horena way jirtay oo dad hore ay daabaceen, aad bay u wanaagsan tahay. Dhaqannaduna waa imtixaan oo dhaqanaad badan baa kala jira. Qoraaga buugga inoo keenay wuxuu ka mid yahay 5 gobol ee loo odhan jiray Soomaali weyn. Sidaa u sheegeena waana midkood waa hard copy baa la yidhaahdaa, waa kuwa gilaafka adag leh ee isu taagaya. Sidaa u soo jeediyey waxaan oran lahaa xafiis walba iyo guri walba inuu yaalla suwar min xayaat saxaaba waa muhiim weeye. Marka waxaan rajaynayaa insha allah. Teeda kale waxaan jeclaa inaan halkan uga mahadnaqo ururka xarunta kaydka dhaqanka iyo hidaha ee Maxamed Moogi. Ugu dambeyn waxaa xafladdaasi soo gunaanaday wasiirka xigeenka waxbarashada Soomaaliland, waxaanu ka hadlay muhiimadda ay leedahay wax ku qoridda afka Soomaaligu isagoona bogaadiyay qoraaga buugani. Inta qoraal bay isku bedeshay oo Soomaaligiina waa u hiiliyey ninkaasi Cabdulqaadir Cirro wuu u hiiliyey oo Soomaaliga ragga u hiiliyey. Marka laga sheekeynayo xataa af Soomaaligan lagu turjumay marka kutubta loo macnaynayo ardayda ay u macnaynayeen culimadeennii hore waxaa la yidhaahdaa ragga ka qayb qaatay horumarka iyo diblomaka horumarka uu af Soomaaligu gaaray waxaa ka mid ahaa culimadeennii Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, Telefishinka Caalamiga Royal, Hargeysa.